dadkii iyo dalkii uu baabiyay aan wax dhisma aan laga sameyn karin wax laga qodi kara jirin dibadda joogana gudaha joogen meel aan maamulku ogeyn cid tagi karta iyo cid wax ka qaban karta ma jirto inuu shaqo ka qabto oo soo xirxiro oo soo hortaago maxkamadda iyo cadaaladda الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الكم وحان جوغنا وحادا لما قويان وكلابا لدو جرتا سقال كيلومتر وانا هدر كسو قنا هاي وحان نو نميد كرمير شقو شقا دا سواها مدرقا دعدي الكم وبابور اي كروك تاي نقاح لولكي حولو داقيين اي حوار هيرمي يقدقنا يدو حوين كهار نقاح لدقاي waanu soo aadnay dhagaxina waa yaala waa kaagteeda yaala waan halkan u marinaynaa fariin dadka baabuurleyda iskurugooyinka wata ee deegaanka ku nool Kalabayd inaan gaadhi quri dhigi karin meel aan maamulku la ogeyn oo magaalada ka baxsan dhagaxna dhigi karin niisna dhigi karin hadduu dhigo inuu soo gacmihiisa ku guri doono xarig iyo ciqaabna mudan doono iyo ganaax kan halkan yaalana kii dhigay oo aanu ka rabno sida ugu dhaqsaha badan inuu u guro taas waa tababurta waxaanu kala oo amar siinaynaa taliyaha bilayska degmada Kalabayd waxa la ala wixii mudaraa ee noocana wixii dhigay inuu shaqo ka qabto oo soo xirxiro oo soo hortaago maxkamadda iyo cadaaladda waayo dadkii iyo dalkiiba uu baabiyay dhul aan deegaan ahayn buu deegaamays dad wadaa weeye dadkanu waxaan kala u digaynaa oo aanu fariin ugu diraynaa dadka qurba joogta ee howlahan dabada ka wada deegaanka dad kale marba meel qoda oo dhagax dhiga aan deegaan ahayn oo loogu talagalay deegaan noqdaan iyagana waxaanu leenahay dee shaqo wacan baad soo qabateen oo halgankii ka soo qabateen waanu inagu mahadnaqayno laakiin inagama ogolaanayno mudarada deegaanka inaad waxa weeye qayb ka noqotaan ciddii qurba jooga ee doonaysa inay deegaanka horumar keento wax ka qabato ka ganacsato waanu ku soo dhoweynaynaa laakiin waa inay maamulka degmada soo maraan dhulka ku habboon ee lagu talagalay inaga geynayna ala soo xidhiidheen iyo maamulka laakiin qof faamiliya iyo inay cid u soo dirsadaan lacag oo yidhaahdaan wax ka qabta kama ogolaanayno nagana daayaanu leenahay dhulkan waa dhulkaynu soo halgannay waa dhulka dhaqaalaha ku bixinayseen guda joogna dhiigga ku bixinaysay ma rabno inaad waxa weeye dee mudara ka dambayso iyagana taasaanu leenahay dadweynaha reer Kalabayd dhammaan waxaan ku codsanaynaa inaan cid magaalada wax ka baxsan oo dhulka dad ku degan yahay labada kilomitir saddexda kilomitir ugu badnaana wax dhisma aan laga samayn karin wax laga qodi karaa jirin cid xidhmaysan kartaa ballida iyo dooxooyinka ayan jirin ciddii doonaysa inay horumar magaalada kusoo kordhiso hadday beer tahay hadday waxa weeye dee ganacsiyo warshado tahay waanu ku soo dhoweynaynaa laakiin waa inay maamulka soo maraan meesha ugu habboon aanu geynaa dadweynaha reer miyiga ee reer Kalabayd waxaanu ku codsanaynaa ee dushooda halka hadeer waxaa ka muuqda reerihiiba degan oo waxa weeye guryahoodii ku waayeen oo xoolahoodii aan u dhex joognaa ee maalin walba dhagaxaya lagu rogayo dhibta guryahooda dushooda laga samaynayo inayna aamusin ee iskala hadlaan baabuurta oo qaylada soo gudbiyaan oo waxa weeye ayan ka ogolaan taana waxaan u marinaynaa dadka reer miyiga waxaanu gaar ahaan leenahay baraarugsanaada oo dhulka xoolo inay daaqayaan maamulka la soo wadaaga wixii mudaro ku wada taana saasaan leenahay dhammaanna waxaan dadka faraynaa ama dibadda joogeen ama gudaha joogeen meel aan maamulku ogeyn cid tegi karta iyo cid wax ka qaban karta ma jirto waa inay waxa weeye ciddii rabtaa inay wax qabsato maamulka degmada u timaadaa aanu eegnaa meesha la tagnaa meeshii aan mudaro ahayn ee munaasiba fiigooda loo goynaya waa loo cabirayaa injineerka degmada cabiraya waxa weeye wuxuu markaa ka qabsanaya qofku waa fasaxantahay laakiin meel aan la ogeyn oo aan degmadu ogeyn oo maamulku ogeyn cid danba ugu dulqaadan mayna kanna waanu qaadaynaa gaadhigii iyo dadkii dhigabaan ku khasban inay qaadaan taliyaha bilayskan amarkaasaanu siinaynaa cid allaale ciddii waxaa geysatayna inuu soo qabto wixii dambe waxaa lagu sheegana amar buu haystaa inuu wax ka qabto oo waxa weeye xabsiga soo dhigo waana salaamayaa dadweynaha meel ay joogaanba waxaan leenahay inaan wada shaqaynaan rabnaa waad warkana soo siisaan oo waxaanu ini farayno waa danteennii dhulkeennu haddii meel walba wax laga dhiso oo meel walba wax laga qodo wuu inaga baaba'aya sagaal kiilomitir baanu taagannahay magaaladii noo jirta waxa weeye deegaanka dhagax halkaa la dhigayo dee wax loo dulqaadan kara maaha meel waxa weeye wanaag laga rabana maaha waa dhul baabiin
وفك واحد دوري ينو قبصنا نقول كيو بناني هاي وكل صور دوين إن ما أملك الله صاحبه ده من جدها تشوك من دبده تشوك وأنا سلام يا دت كده ما هو حلا نقاطة قامدا نقول الشقية أنا نديار بامين هاي دت كا أوضنا يا نقول كا حرمتنا يا دت كا نقول كا عند دجاميس كا هين إيرمي يجي حوله إنه داقيا نرجع حكروا جاي مدرضة قوة وضد عن جراد لهين وضد عن عقل لهين ويقول كي مجال ذا برنان إن أنت صقل كا كيلومتر ساعة كأي مادن وعدل بابين يدل بربرين وحنو شيء جاي دوينا هرير كلا بيد يدقع عنك أنت دقن وحيابة بدن وكلا ترى عوس كاي جريان حابة ضم بابور تسيدو محن كده أفري لا تنسى عي جريان تمشي حاب جد حابة لقى جرابة ت أنت تلا وإن حلو كنا لعنا يان عم تدل كي نقول يحالف وحيابها صوبان وحن رمنا إن شاء الله دي لها يدمو طلاب شرعية كقادنو قف كستو ديغان كبابينا يا أما دباته وقيسين يا لغا دول قادن مايو لغا نسوقي مايو دادك يا دولك يا وحبا إنغا إسكالا دولك ينوية ديغان كينوية وعين دولك الله ترا وقف ولو بدولك آغا وحد كقبسان يسو أين نقضان وحن دباته وقيسين يا إساقا وحترايا قرب تشوكت وحن فيلين إينا مانت ورشادة يا دون نوك يناني مانا فيلين دينا دو حدي حرفاتي كنت على جيل ونود داقي عروتو ينو عانها اللوغة اللي سيينو كنو ولين إنا يدقح كل رجعنا يده هذا العقب صادر سنة نو حنفلنا منطقة لبيت إنا هرمر كيانا ورشدة نو كيانا ورجال بيها نص كردية وحنفلنا ورشدة بيها صوص عرا وحول بعين معانيا أي نص معيا لكن ما نفلنا ده إنا ده حد كسوه صن قدان كلبيت غرفة بندية دت كانوا كنا ولا آدي آد بنا قف النهيل لكن إن شاء الله وحنرجعين دونا قف كدبة إسكت ضيا إن طلاب شرعية ولا قاعد دونا سيدا قدومي وشاعي وتليها بولس كعيدا كو أكش قين دونا إن شاء الله لقى حنا وانقاد دونا ويحد دم بقى كي مادنا طلاب شرعية لقى قاد دونا إن شاء الله دي له هل كان واحد شو ما عملك دقمة ذا كلا بعيد أو يمي شقق أي كهيا ديجان ك and ساكا وحنو شوقنا دو هذا تقول بقويان تقول سو أحمل ده رجورا قدقو أو ميل ديجان أح لكن أنا هين ميل محن كوشة قاعدة تجاري ليهين أما ميل الدقة كرو مقالة دي سيدة الله استقري حينو تشرتها سقال كيلومتر وصفر رير وميل ألفق ودولكو حلو داق ترين ودو حدا بلاران داقا حد بدا يالا الله داقا يداقا حنكالي تدبانا داقا تدك شعب كايو كنول داقا كالابايد een iyaga qodob baan faraya een qodobna waxaan faraya een qolyaha qulba joogta ah ee doonaya wadanka inay wax gashadaan een hadaan dadka deegaanka ku nool sheego horta deegaanka iyaga ku nool xoolahoodi ba daaqaya mid aan u baahnayn ma jirto waxaan leenahay deegaanku maamul buu yeeshay dawlad ba ka dhalatay sharci ba ka shaqeeya kala dambeyn ba ka shaqeysa xeer ba ka shaqeeya qaamus ba ka shaqeeya qof kasta xeer baan qabanayaa qodob baan qabanayaa dadka waxa uu sheegayaa in ay adduunka sidoo u noolaan jireen u joog jireen sanahayn waxa jooga injineerkii SSC qaatumo oo cabiraya dhulka waliba dhulka loo gol yahay ee ah in la dego inuu cabiro laakiin meel ka baxsan deegaanka lama cabiri karo wax ka baxsana lama ogola wuxuu amar u haystaa ciidanka aan faraya taliyaha booliska ee degmada Kalabayd umaamulku faraya oo sharcigu faraya qofkii mundaro ku socda ee wadanka dhibaateynaya inuu sharciga horkeeno oo dawladdu wax ka qabato waliba maxkamadda la saaro kuwa halkan dhigayna sharciga la horkeenaya laguna dhaafi maayo laguna cafin maayo kuwa hadii lagu dhaafo birina kuwa kale ku dhaqmaya oo sharci darrada ku soconaya iyagana ganaax iyo xarig iyo ciqaab ay mudaysan doonaan maamulkaana fulin doona taliyaha booliskuna amar buu haystaa waxaan kale u mahadcelinayaa dadka ku nool deegaankan ee reer guuraaga ah si toos ah maamulka ula shaqeeyaan oo ula soo xiriiraan oo gaariga u horeeyay halkaa yimid bay soo hadleen way sheegeen waa uga mahadcelinayaa sida ay iskaga kaashanayaan dadka shacabka ah ee waxa weeye waliba reer guuraaga iyo maamulka ula soo xiriirayaan wax ka soo caqabadana ma aha Kalabayd kaliya wax allaala wixii deegaanka Kalabayd degmada Kalabayd ee xukunto ee xukunka iyagu gaaro haddaan nahay maamulka degmada Kalabayd meel kasto joogo tuulo walba ha joogo meel sharci darro kama ogolaan doono waxaan ka qaban doonaa qof dunbo oo waxa weeye meel sharci darro ah
إن الله أنت شرعي جاي قاري يوم ملهان كم ملهان تيجي كلا بيت يا أن حكمه حوي حكم كي يقوى قاري دونا قف أن كي يري دونا إنه وح شرعي درع كوش قيو أما وطن كش قي أنا كي يري منه ومدة وش هي إسلام كا أما مامل كا أما دجان كا وليها يقوى قوة بابور مدرع وسعته ووحي كلنا يش يوحي وسعته يا واحد ترى كوا ده أنا قرانين، بقى واحد ندل ليجين، وحيالا بدن أورلكا وحيالا كوا، تذكر وحيالا كوا، وحاس ووح مدبى سعنا يي، مركو هراء لنا، ده دانوه إنا نقد بنو أي نمارة سين ويدي، هذا ما مركان ولا حليني قدومي هم ولا حليني قوم دقمة كلا بير ما ولا حليني، وحويه ونشوف قد بناري تا وطيال يا مامل يا قدومي يا نوع ولا حرير وينو يمادين مهدنا وعلينينا أرنتها وين مهد علينينا وحاسنا ووح بدن أو ضبط سكوها يا شيحية دا خيرو كتشرا أنا يعني ميل بنان الحين إلا انتفاع سنة يو با وحا لغو دا غض لقاح بير إتاسا لغو حرمينا يا يعني ها وحا وي يددك حرمينا يا نوا دد كي دي دقان كا يددك ونرش دلك ونرش ما هدد ميل كالكيين waxay u xirmaynayaan u maqan la garan maayo wixii lagu noolaa ee halgan iyo howlba lagu galeena waa ka xirmaynaya waxaan leenahay arintaa waxa laga qabto arintaasii waa arin dhibaato dalka ku haysa dadka ku haysa waxa laga qabto arintaa waxa laga qabto saasaan u leenahay odayaal maamul degmada gobolka in walba waxa leenahay arintaa waxa laga qabto waxaanu nahay deegaankii meesha deganaa guryahaygu waa kuwan reer miyigii baanu nahay xoolo dhaqatadii baanu nahay dadkii meesha joogay baanu nahay waxa weeye arrin mudaraa baa nagu timi baabuur baa magaalada ka timi baabuurtaasi dhagax bay dhulka dhigtay waa mid mudara nagu haysa dad iyo dunyaba mudaray ku haysaa waxa weeye baabuurtaasi magaalada ka timi annana maamulkaanu la xidhiidhnay maamulkii waa noo yimi haddana waa nala joogaan si wacanna waa noogu yimaadeen si wacanna waa noola xidheen intii aanu gaarsiin karnayna waanu gaarsiinay haddana waa noo yimaadeen dhagaxaad aragtaan baa meesha yaalla dhulkana waxaasi mudaray ku hayaan dad iyo dunyaba waa guryahayagii meeshu waa meeshii xooluhu noo daaqi jireen waa meeshay ku dareerayeen waxaasaan haysta saakana waa noo yimi sida u dhaqsaha badanna waxa looga qabto dadkanna waanuga mahadcelinaynaa si wacanna way yeeleen annana si wacan baanu yeelay xaqna waxa uu leeyahay nin waliba meesha wuxuu dhigay inuu guro in lagu xukumo baabuur waliba wuxuu dhigay iyo qof waliba meesha wuxuu dhigay inuu isna qaadaba xaq u leeyahay waxa weeye intaasaanu saa kaleenahay.